afhayeen u hadlay dawladda Iran ayaa sheegay weerarka fulinimada ah ee lagu qaaday markab saliid qaado ee Tehran leedahay loo adeegsaday gantaal Iran ay jawaab kulul ka bixin doonto wakaaladda wararka ee Iran ee IRNA oo soo xigtay afhayeenka xukuumadda Tehran Cali Rabi' ayaa sheegay markabka weerarka loo geystay ee Saabit inuu marayay jimcihii biyaha dalka Saudi Arabia tan iyo bishii May ee sanadkan waxa gobolka ka dhacayay weerar loo geysanayay maraakiibta saliid qaado oo ay leeyihiin wadamada kala duwan. Iran waxa kale oo ay sheegtay inay baaritaan ay ku wado weerarkaasi uu gabagaba maraya natiijada ka soo baxday iyada oo ku duulaysa cidii weerarkaasi ka dambeysay ee jawaab waafi ah sii doonto. Sarkaal sare oo ka tirsan laamaha amniga Iran waxa uu sheegay inay hayaan muuqaal muujinaya weerarkaasi sida uu dhacay iyada oo muuqaalka lagu arkayo laba gantaal oo markab kale la beegsaday. Guddi arrintani baara ayaa loo saaray waxaana guddiga warbixintooda ku saabsan weerarka lagu qaaday markabka saliidda qaada ee Iran waxaana loo gudbin doonaa madaxa ugu sareysa amaanka dalka Iran ayuu yiri Cali Shamkhani oo ah xoghayaha hay'adda amaanka ugu sareysa dalka Iran. Wakaaladda wararka ee Saudi Arabia SBA waxa ay sheegtay inaysan ku faraxsanayn weerarka lagu qaaday markabkaasi inkastoo markabka weerarka loo geystay ay gacan siinayeen ciidamada badda. Qaraxa ayaa lala beegsaday markab saliid waday oo ay leedahay Iran kaasoo ku sugnaa meel u dhow xeebta dalka Saudiga sida ay ku warameen warbaahinta Iran. Markabka oo ay maamusha shirkadda qaram ee saliidda Iran NIOC ayaa markaas masaafo dhan 79 kilomitir u jiray dekedda magaalada Jeddah ee dalka Saudi Arabia. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, Telefishinka Caalamiga Star TV.